qaabka gobolka sanaag meerka bagaarada ceergaabo taliyaasha ciidamada kala duwan dhammaan odayaasha iyo madaxa dhaqameed ka soo qayb galay soo dhaweyntan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka hore mahadnaq waxaan sidii loo sheegay waxaan ka celinayaa soo dhaweynta wanaagsan ee diiran markii u horreysaan halkan imaado maaha ceergaabo caan bay ku tahay soo dhaweyntaa diiran aad baan idinka mahad celinayna talabaad waxaan u soconaa waa sidii la sheegay wadanta ummadda waxaa ku saabsan caafimaadka iyo wasaaradda qorsheynta waxaan u soconaa waa laga yaabaa inaanu dhowr casho joogno howlo badan oo kale oo qaranku leeyahayna waxbaanu ka qaban doonaa aan toos annaga noo khusayn waxaan ma doonayo inaan faahfaahin aada u badan ka bixiyo sababtaan u soconno halkeeda iyo madasheeda yeelan doonta iyo waqtigeeda bahda saxaafadda aad baan u salaamayaa horeynu isu wada aragnay madaxda iyo dadweynaha kale kasoo qayb galay soo dhaweynta aad baan u mahadnaqayaa waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasiirxweynka wasaaradda qorsheynta iyo tiimka wasaaradda qorsheynta ka socday iyaguna lagu weheliyay waftiga oo aan aada ugu mahadcelinayo sida kalsoonida iyo sida isugu dhow ee kalsoonidu ku dheehan tahay aan u wada shaqaynayno wasaaradda oo dhan runtii saasaa loo baahan inaa la qabto waa kolley waa saxaafadda oo ka aragtayna dhowaan waxay dhacday bili dhaweyto inaanu wasiiro dhowr oo badan isku raacnay iminka laba quraanu nahay laakiin ceergaabo marlabaadka mar saddexaad kalenu soo noqono wasiiro dhowr fara badan ayaa fili doontaan soo dhaweyntuna intana kasii fiicnaan doontaa aad bay mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu